السلام عليكم أصحابتي وقالك أحكى أنا قرص أتوم ويوتيوب كينا مهوران أوفيشيال كنا سلام كديب وحنت على شكير أدم معان إن إذا لو ذاك أهيد ده يعني يدفن كنا ونتكهل ده وده سارة كني شيك هذانا وحلي رعدا كبا على فيه وللكي أمنا وده مسافستي أربع شيك أدم معان وحنا دادي هنا يا إذا أبنك إنه إنا إذا جاء istiyaal maansada oo kaliya Soomaalidu isku maal xiraalayn jireen tiraabka quldiisana way isku maal xiraalayn jireen wuxuu ahaa hab ay si aad ah u hirgeliyeen waxaana badanaa isugu hal celin jiray barbaarta iyo gashaantimaha maxaanka nolosha oo markaa u laacaayo xilliyada xudxudada ku jira guud iyo qoys ay yeeshaan ku taamaayo waayada aan ka hadlaynana gabar ee gabar ma tahay guurku ma ahayn nina unir ma tahayna reer laguma dhisi jirin intii muddo ayaa la sheekaysan jiray sabana dhowr ayaa la isbaran jiray si qoto dheer baa la isu xirid baari jiray inta aanu hawraarsan oran labada qof mid waliba kan kale ansigiisa iyo dhaqankiisa ayuu hoos ugu gododegi jiray iyaga oo is og bay haddana gugu hadda oo ku ballami jireen oo jiraalku waa inuu gudbo isku muddayn jireen marar badanna ayaadihii habeennimada la tuman jiray intay ku kulmaan ayay isweydaarsan jireen hal xiraalayaal qofba uu garasho dheerida midka kale ku ogow isleeyahay inta aan si kaba dambaysa guur iyo gurimida loogu heshiin maan haddaba taa ku tusaaleeya laba sheeko oo hiddaha soomaalida aad caan ugu ah midda hore waxay dhex martay inantii caqliga badnayd barbaarkii la soo baxay iyo kaba calaf oo walaalkii ahaa siday sheekadu leedahayna kaba calaf wuxuu ahaa nin aad iyo aad fool xumo loogu tilmaamo nin aan loogu roonaan wax ay qof dumari qacda hore ku calmato wuxuu ku darsaday baa layidhi rasnaan iyo isaga oo aan u aabayeeli jirin dharka uu qabaa maduug baa ma xusay baa ma qasaale yahay mase waxaa ku yaal gengeynkii ay ciirtii daystu ku reebtay waa ilaahay amarkiise waxaa la yidhi ninkaa waxay walaalo ahaayeen barbaar ay madaxa karabaha ahaayeenoo qurux oo idil loogu deeqay gabadhii aragtaana ay ku indhadaraan dari jirtay barbaarkaa quruxsamida loogu deeqay ayaa maalintii dambe hawo guur ku tallamay gabar dariseed ah ayay isu kaga dhacday dabadeedna xodxodo kadib in la isla baxo ayaa lagu heshiiyey markaas oo kalena ninka gabadha la baxaya wuxuu dhallinyarada midkood weydiisan jiray inuu raaco oo gabadha la bixiyo maantaana waxaa barbaarka waddada ugu waal yeelay kaba calaf oo sidaan soo sheegay ay isaga walaalo ahaayeen habeenkii oo idil haddii guuro la ahaa halayna aysan raase rasuul arag oo cidla joog ahaayeen ayuu waagi u baryay kolkaas bay gabadhii tiri war maynu hamuun tiranno barbaarkii la soo baxay ayaa intael hooreedda ka eegay ku yidhi ma adigaa wax la cuno inoo wada maxaynu ku hamuun tirannaa kaba calaf oo waxay u jeeday gartay ayaa kolkaa yidhi walaal gabadhu waxay u jeedaa aynu cadayanno saa qofkii cadayday luunkii iska rogi balqadii hadday tahay oo ay daaleen ayay geed harca hoos fadhiisteen cabbaar hadday fadhiyeen ayay tidhi warmaynu nasanno barbaarkii la soo baxay ee xarragada la tiicaayay ayaa inta la yaabay ku yidhi sow innaga fadhina nasashada kale waa maxay kaba calaf baase sarbeebteeda gartay oo markaa yidhi walaal gabadhu waxay u jeedaa waa aynu kabaha iska bixinno qof kaba ilaani ma nasne maxaa xigay sudcaalkoodii bay iska sii wateen dabadeedna casar liiqii kolkay tahay ayay tidhi cid baan arkaa hareeraha ayay eegeen barbaarkii gabadha la soo baxayna waxba waa u muuqan waayeen ha yeeshee tanna kaba calaf baa gartay markaana yidhi walaal gabadhu waxay aragtay tuki meeshii shimbirkaas lagu arkana cid baa ka dhow siday sheegtay habeenkaa cid bay heleen kuna hoydeen waaguu kolku u baryey ayay ciddaana ka ambabaxeen markaa bay tageen magaalo laga buuxo oo malaha labada isla soo baxay sheekhii isu meherin lahaa uu joogo saddexdoodii oo waddooyinka magaalada dhex maraaya ayaa gabadhii intay labadii nin ku soo jeesatay ku tiri warniman yahow magaaladu ma dhisan tahay mase waa dunsan tahay barbaarkii la soo baxay ayaa hadalkeedii la ashqaraarayo inay miyir qabtaba ka shakiyey kaba calaf baase shakigii ka saaray
kulku waxa xilaalihii gabadha furay oo uu ku jawaabay walaal gabadhu waxay rabtaa inayna weydiiso magaalada nin caadila miyaa xukuma mise nin ixyaqaan waxay yar kadibna iyaga oo weli magaaladii ku dhex jira ayay arkeen ruux mayd ah oo qabuuraha loo wado kolkaas bay inta labadoodii soo eegtay ku tiri tolow qofkaa la sii wadaa ma dhintay mise waa nool yahay barbaarkii la soo baxay awaliyaab iyo amankaag bay u joogtay moogan wuu carooday gabadhiina hadalla daran doosi ah oo cara iyo canaan kulule ka buuxaan ayuu ku huruufay naga aamusna waaba ku yiri kaba caraf baase ujeedadii gartayoo inta walaalkii caradii ka dejiyey su-aashii sarbeebnayd ee inanta ku furay walaal waxay gabadhu u jeedaa qofka dhintay waraase ma ka tegay mise gablan buu ahaa arrintii ugu darayd ee barbaarkii gabadha la soo baxay soo martayse habeennimadii bay dhacday tolow maxay ahayd sheekhii ragga iyo dumarka isu meherin jiray ayay saddexdoodii soo hor fadhiisteen kolkaas buu siday caadadu ahayd wuxuu isaguna doonay inuu ogaado labada nin ee ay la socoto midka ay isguursanayaan ee in lagu meheriyo ay gabadhu rabto markaas bay tidhi kaas igu meheri intay kaba calaf farta ku fiiqday yaab iyo waxaan loo fadhiyin soo ma ay noqon kaba calaf waxaan ahayn markii afkeeda laga waayeena sidii ay rabtay ayuu sheekhi yeelay furuddii halxiraalaha ayaa wax u sheegay kolkaasbay quruxdii ma ay raacine caqligii u xilata sheekada labaad iyaduna hidaha soomaalida waa tu caan ku ah waxay leedahay milga suugaaneed oo sare si weynna waxaa uga muuqda tabihii ay dhallinyaradu isu halxilaalin jireen waxaa la yidhi nin guurdoona ayaa reero meel degan wuxuu ku arkooday saddex gabdhood oo gashaantima ah waa walaalo qurux iyo bilic dumar lagu raacana way ka wada sinaayeen oo hooyadood baa ku dhashaye teebuuse kala baxaa ninkii baa tala ku caddaatay tilmaanta keliya ee uu hubay quruxda unbay ahayd hase ahaatee waayadii hore soomaalidu quruxda oo keliya qofta dumara uguma xilan jirine arrimo kalena way ka eegi jireen aw yuusuf cali xirsi aw yuusuf barre oo dhallinyaro reerahooda awaaninaya waa kii odhan jiray guduud looma raaco oo haween gobolba waacayne bidhaangebi ka laalaada waa lagu gulaalmaaye isu gaadhay gabadhaa tiraa meel unbaa go-ane gaboodleyda gaashidii ku taal labada goonyoodba ay maradu geyngeyman tahay guuraan kala aado sidaa darteedna isaga oo keligiisa intuu guur dibka xumaada u bareeri lahaa wuxuu ninkii guurdoonka ahaa la tashaday rag ay xigaalo ahaayeen oo wada waaye arag ah ragow gabdhaha teebaan guursadaa markuu ku yirina waxay kula taliyeen bii waaye tan ugu caqliga roon u xilo oo iyada guurso oo sidee baan ku garan ayuu weydiiyey gabadeedna markay dareemeen inay tala ka wansixsan tahay ayaa raggii qaarkood waxay ku tashadeen inay raacaan oo kala doorashada gabdhaha ka kaalmeeyaan saddexdii gabdhood oo wada jooga ayaa ninkii guurdoonka ahaa iyo raggii la socday u wada yimaadeen waayo araggii wehelka ahaa nin ka mid ah ayaa su-aal saddex jawaabood leh la soo boodayoo saddexdii gabdhood middood walba ka codsaday inay gaalkeeda jawaab uga bixiso wuxuu ku yidhi gabdhow waxaad ii sheegtaan geel xeradiis garow iidaankiis iyo rag gogoshii tii ugu weyneed ayaa ugu hormartay oo tiri geel xeradihii waa tooma roobo badani isaga dambeeyeen haliba dhankeeda ha ugu faalasho waa hareeriga bidix iyo midigba ha u laacdo oo waa golo dugsoon habeenkiina ha ka soo raabsato garow iidaankii waa geed adari ha lahaado waa caano garoora ha lagu gaaciyo oo waa sixin dhowaan la lulay ha loogu roonaado rag gogoshiina waa aqal dugsoon oo ciloxir wacan leh kashkaash leh oo raad xanaftiilihii dhex fidsan tahay tii hoosta uga yaray ayaa haddana waxaa la weydiiyey isla su-aalahaas inay iyaduna ka jawaabto hase ahaatee ma ay sheegin wax ka duwan jawaabtii ay walaasheed bixisay iyadii bayna ku raacday tii ugu yarayd ayaa kolkaa codsatay in su-aalihii loogu celiyo markii sidaa loo yeelayna waxay ku jawaabtay labadii ka horreeyey jawaabihii ka soo noqday wax ka duwan waxay tiri geel xeladihii waa ciidan ilaaliya ha lahaado garow iidaankiina waa gaaja ha kuwa hayso rag gogoshiina waa nabad ha ku seexdo su-aaluhu waxay ahayd halxiraale waxaana furtay saddexda hablood tii ugu yarayd oo dabadeed loo qaatay inay saddexdooda ugu garaad iyo garasho badnayd
markaas baan ninkii gurdoonka ahaa waxay kula taliyeen ilaa aqli baa la shinsadaay iyada xaggeeda inuu u xagliyo qaalmihii uu yaradka uga bixin lahaa inuu geera ka soo sooco iyadana uu ooli ka yeesho dhegaystayaal barnaamijkii dhaqanka iyo hiddu maanta halka